gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska buundada koowaad ee israaca oo dhex marta degmooyinka waaberi iyo xamar jajab oo ay ka muuqato burbur aada u daran. dhismaha mashruucan oo uu fulinayo maamulka gobolka banaadir ayaa sida uu qorshuhu yahay lagu dhisi doonaa muddo ku dhow 30 cisho si loo muujiyo bilicda waddadan oo halbowlo u ah isku socodka waddooyinka waaberi iyo xamar jajab. dhagaxdhiga kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka gobolka banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane cabdulqaadir maxamed maxamuud guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed ayaa digniin adag u diray cid kastoo caqabad ku ah bilicda iyo dhismaha waddada isagoo fariin gaar ah u diray shirkadaha iyo gaadiidka xamuulka ah. sawsir cabdiraxmaan axmed, wararka warbaahinta sahal kebal. moogta macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada, iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. fadlan garaac 86 akoonkaaga bankiga 4 gees. saifin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam. haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. taabo goobintu oo u taagan magaalada aad tegaysid. taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. geli magacaaga oo 3 taabo lacag bixinta. sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh. bilicda iyo nadaafadda degmooyinkiina iyo waddooyinkoodaba goobaha danta guud.